بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، وحان شون قيبي هري سورة النبأ أما سورة عما يتساءلون، وحان سوغرني قوله تعالى وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. أيضاً يوحي هردعيه سين هري عشر كان كشيغني إن لا تصال يا دتك صوبحنتي يا قيامة إماتن كيدو إن إلهي سبحانه وتعالى أين قعد كين أودي دين أولية هاي علمي قادين أولية عديمه هذون أي كو كيهين أمكن يا خلقي أن نجهر رئيسا أنت عندها إن قبتان أقوين أما قصام أنت بدن هذا مو أقوان قصام يان عن إلهين أقوان كوب كجاران كنت هذا عن إلهين أود يكوها ويستان عن إلهين صادرت الأقوان تي أود ربي أن لققي بينن لجرب لجين لققي أسنكر مد آدمه وحالي نوصو الشيغير للك سيدي إلهي أبوري سيدي أبوري اللي تركا يسود اللي ترى إياه إلي بدأوا وسميه سوى هذا ما هي من فليد ونبا الله معناها وقال لكي ندقي الله بوتك مرنا يسوه الشهد مرنا يسوبها مرنا تشريتانك يتران كود وكسري سيها وحالي نوصو الشيغير هرددو أي نفط وباهن تهي لنا عن النعمة دي الراحة ذكاء نص الشذي يدال ترى شذا لا أنت تقفك ويسكب على حياة عيو لكن هذا لا عيسى أوده كان عن شرين سيد طبيعية إن ده قال الشذي يدرن كبر لقى قادو دوين يدروغ الله وسيا معانه كده بدنا وحال الصارينا يا آيات دنغ لبدر عيدو ده كله هبين كي يمارنت هبينك يا مالنتا وريقية إلى يحيي وجعلنا الليلة هبينك ميانا كدجن لباسا متسيدا نركا وأسطرا ميانا كدجن وجعلنا النهار مالنتا ميانا كدجن معاشا مدفتينه نلوشا للراتسد ونلوشا قيستو ووحي لغو نولان لها لغو دالو أو لعيري أو لعيري ميانا نكدجن أيضا حيت المام يسا هل حكمة وكم إذا حكمة هي نعموين كقرآن كوكشة جاي إني هبينك يا مالين تليهين مرة هبينك ومجدي مالين تنا وافتين هذي مجدي تهاي إن لا نستي كوها بون تهاي يهرددي هذي افتين يا عدين تهاينا إن لا أردو لحما شيء كفي عنده صادرت هرددة هبين كي عادي كوه رئيس هرددة لغوش يغي هبين كي هرددي هي وكان عفية وحتر بدانتا هاي مدى مالنتيا مدى البسيد إلهي وطالة قريبا منا إن لا شاقيستو نروشي يا رزيقي لرات سدوي منا مركا لسو دالو وقفكو وصو أردو وقتي ونستو وإن روشو يركا لدكتو عكتونا حسيشو شنقركونا يرادا تاسيوا حكمت كميدة حكمة إلهي سبحانه وتعالى صدرت يدبا إذا قرآن كقار كجري وهو الذي جعل الليل هو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا سيدا هل كان ليسو الرعي ليسو الرعي هبه كيرا نار أسطورا ومقديا مذوة مكان نرك قبطاي عورات كاغو من مغدان مركي هبينكو سوق قلانا إشو وحبادان ما عرقتو صادرت الصومالي دي أنه ربادية حيكو ما ماهي جيرين مارين تينا إنت إشادو قادة الله الله هبينكين إنت قعانتا دو قادة الله الله ويحي قعان كاشي شاية عدتو اكتوارو مهيسين عدتو مقلسي عدو كدقي سنة يانا وارو مهيسين صادرت هذا لك هبينكي والا قابيا سعيد هذا نقول تلا قرينه إيش قابنا إني أنا يوارك
أنا وده جيسن ما أنتي ردي واسك أركي كرتاي أنت إيش هذا وكرتا هاد بهذا الكعك لقون ميسامة كاري هوس واحد كرده هبينكو نر أو كرته ويجي هردده يهبينكونا ساسة مرر بدنو حريران وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم هرددنا الصباطا نصشي الرحيد كده سورة الفرقان به هبينكو والله حسرا والله نستا دال دالك كقريبة أودي دبلوس عشدا ضدك كلام مقنايا نرشع الدنيا قيبة ذكر الدوام كقلا يا عيبة دي بسهلة دي بالله يسوى رئيستا والله يسوى عشدا هبينك الله كمان معرمه ما أنت روا الله شقيستا يا والله حماشا يا افتينك الله كفا يديستا إيران الله كمان معرمه هذا يسكو بحس هبين نقول الله هاي نبي الرفاد بين نقول الله هذه مالين يسكو بحس أفر الله واتن كوا الله قد يرهانا والرفاد الله هاي رحمة الله هاي كميت هاي إن هبين يا مالين افتين يا مدو الله قد يجي لنا عكلا هبين كي يا مالين تنسى وريجا ياي من عيب بدر مركو القرآن كتل مامي مثل بوحالة تسالين ياي وح أود يا أقون آدم كوي وي أقون آدم كو بدن أود آدم أنا كوي في سورة القصص بان عمدة أيتهاي إن الله كلي أود يسا أيتهاي بالله أيضا الله يذكر رعية هبينك يا معلنت قل رأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة هدو هبين شوكتو يسكو بحي سيدين كردقا إلى قيامة لغا قارو ون مالين يفتين بالعرق من إله غير الله يأتيكم بضياء على إدانا هين يفتين كي مالين كيري كرتاي وايو واي يفتين مالين كيري كرا هدو بلاي هبين يسكو بحي سيدين كردقا وواء إنو بريو قرح بلا شوكيو يا قرح كيري كرا ويفتين كيري كرا كورن تدا مربع في واير جبنا يو إن يرو هرالي هذول إفتيمنا يسمى هنا إفتين كقرحة وإيمان دوناية هل مردوني ذا لن إفتيمنا يس أنت إجارته ووضن كنا نابع إفتيم وذيه وضن العق بحينين وان باترول كنا مانينين وان بوستون كقرحينين وان مال بيكوبان شرطي عن للاهين يا يدو كاليكيني كارون اللاهين هذا مو مقرح ذي الدراسة يعني يفتين كذي يفتين كم مالين تيفايد يسي يبين كفايد يسا مثل إيجاي كانان من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون ترى هذا المقل أيو نكتو ذو حقل يميد عن هين قل أرأيتم آيدي حكت إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة هدي إلهي مالين اسكو بحي سيدين كدو إلى قيامة لا يقال هبين بان لهين حل الله نستو حل عقتو حسشو أرمنا بان لهين من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه يعني الله إنه يدين كيني كرهبين الحسشار والنصتان والدلال كيني حوقي نية كرتيدي نية في فرعوني نمسو عشتان أفلا تبصرون ميذن إنه نكوارك اسبدل كيفتين كهبين كي يمالنتي هذه حكت مركب حريري ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله معكم حجة ولعلكم تشكرون إلهي حريستي سويدين حريستي وحاكم إذا إنه هبين يمال إسبدل يئذين سمي مذنا حس شارا نصتان من حوكستان وحمالتان من حمال كان ومارنتي مدى النص الشذا أنا واهبينك وحال لو قلت لك علي مدنا الحمالتان منا النصتان أنت أكد من النعمة إلهي أن حريصي سنتان قنصتان أدقو الشكر ذان الله رأوا قنصتان وذا ودي سي أن حريصي سي حكمة دي سقراتان قد أنا أقول الشكر ذان وغمها النقدان صاصة الله إذن كنت لك علي تاسي وحكمة كتشرت هبينك يا مارنت افتينك يا عدانك الله قد حكمة كلا الله الشيخ
wax walbo tirsanaysaan habeenkii iyo maalinta isbeddelkooda baa aasaas xisaabta u ah. Maalintu waa habeen iyo maalin baa u ah, usbuuciyadaa lagu tiriyaa, bishiina waa lagu tiriyaa, sanadkana waa lagu tiriyaa. Da'daadu habeen iyo maalin baad ku xisaabtaa, dayn iyo xoolo wixii idin dhex maray iyo xuquuq habeen iyo maalin baad ku xisaabtaa, muddadii waxbarashada sannaday ku xisaabanta, wax walboo noloshan ah oo tirin iyo xisaabin iyo muddo ama cibaado ha noqoto ama mucaamalo adduun ha noqoto ama xog iyo waqti ogaanshihi ha noqdo ama xuquuq lagu xiro ha noqotee, habeenkii iyo maalintaas tirintooda iyo tiradu ku timaadaa. Suurat Israa markuu ka soo sheekeeyey wuxuu yidhi ku gabagabeeyey, famaxawna aayata alleyli wajacalna aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina waalxisaab, inaad sanadaha iyo tirada wa xisaabinta ku aqoonsataanna waa habeenkii iyo maalinta. Imise sanaa jirtaa markaad sii wada waxay ku dhammaataa, imise maalmood iyo imise habeen baa kuu soo ku, imise waabaa kuu beryey, imisaasa gabal kuu dhacay bay ku xisaabanta. Sanadkii waa intaasoo bilood, bishii waa intaasoo maalmood, de maalintii waa habeen iyo habeen iyo dharaar waay. Walitaclamuu cadada asiniina, sanooyinka tiradooda, iyo walxisaaba xisaabta iyo waqtiyada iyo muddooyinka, tii cibaado ahayd, tii xuquuq ahayd, iyo tii xoolba ganacsi iyo maal ahayd, habeenkii iyo maalinta iyadana waa ku tirsataan. Labadaa keliya maaha, isbeddelkooduna in lagu waana qaato, marna Ilaahay lagu aqoonsado, marna markaad fursad mid weyday midka kale aad fursadda heshaa loogu talagalay. Wa huwa alladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura, waa allihii habeenkii iyo maalinta ka dhigay kuwa isbedelaya. Habeenkii markuu baxo maalin baa timaada, maalintaa baxda habeen baa yimaada. Liman araada an yadakara, qofkii doonaya inuu waansamo, aw araada shukuura, ilaahay inuu xasuusto ka daba tagay xataa khaladkii kaa dhacay. Sidaa darteed ba aayadda fasirkeeda nabi cala slam ka sugan tahay, ina allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musiu nahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musiu lleyl, qofkii shaydaanku mugdiga habeenkii wax dhexgeli uu qurxiyey markii waa dharaaroo baryey u arkaayey inuu ilaahay dibu xasuusto oo ka toobad keena dembigu habeenkii galay. Kii maalintii dembi galayna habeenku markuu soo galay mugdiga iyo cabsidiisa uu arko ilaahay u toobad keeno usoo laabto, mid haddii wax kaa tegay ka dambe aada isdaba qabato, aada ku aqoonsato noloshaadu, awooddaada, jiritaankaaga, wax walba waxay isu bedelayaan sida habeenkii iyo maalintii isu bedelaan. Markaad maanta qalad gashay ee maalintii dhammaatay, cimrigaagii qayb go'day dheh, tallaabaad xagga dhimasho iyo aakhare u qaadayna dheh, intaa bal inuu iswaansamo waa qofkii iimaan lahaaye. Kuwa ilaah yidhi ina aladiina taqaw idaa masahum taa'ifu min ashayaani tadakar, waxa lagu waansamo weeye isbeddelka habeenkii iyo maalinta. Waxay sidaas tahay habeenkii iyo maalinta ilaahi subxanahu wa ta'ala markuu mar kale tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay isku meel bay daboolaan. Habeenkii dhulkii iftiinku hayay baa mugdigu ka kormaraa, haddana mugdigii baa sidii maradii duubmo oo faydma iftiinkii baa soo gala. Habeenkii iyo maalintii iftiinkii madowgu waa sidii mara la iska daba duubayo ama la isku kordadaya weeye. yuqshi leyla nahaara yatluuhu xafiifan, habeenku maalintuu ku daboolaa si xawli aada u fara dheer bay habeenkii iyo maalintii isku gaaraan. Sidaa qoraxdu ay usii dhacaysa habeenku imanayo, xawli aada u tira badan buu intii iftiinku hayay ku wada gaarayaa. Iftiinku sidaadu usoo baxana daqiiqado kooban buu daafahoo dhan ku gaarayaa. Walidaalika aadamuhu waxa ugu degdeg badan ay hadda wax ku xisaabaan waa iftiinka. Sidaa darteed waxaan u tegi doonaa meerayaasha aadamuhu arkay inteebay isu jiraan socod, haddii la socdo imise sano iyo imise bilyan milyan oo sano ay isu jiraan marka la yidhaahdo, waxaa lagu qiyaasaa
degdeg iyo xawliga uu iftiinku ku socdo intaasoo sano oo socodka iftiinkaa lagu leeyahay kadaa sanada u iya iftiinku socodku u socdaaye waxaan adabuu sameeyo dhan waa ka dheereeya waagii saa u baryey qaarad dhan buu sakanno ku wada gaaray marka yatlubuhu xafiifan xawli iyo surco aada u dheer buu ku dawaa soconaya haddana dhulkii uu ku duubnaa ee habeenku uu saa ugu wareegayay buu maalintuna kaga daba wareegaysaa taasaa ilaahay tilmaamay yukawiru اlleyla calى الnahaari wayukawiru الnahaara calى الleyl waa ayadaan soo marnay culimmada inay yidhaahdeen ijmaacna weeyaan nidhi in dhulku uusan fidsanayn cirkuna aanu fidsanayn ee uu wareegsan yahay wareega ama kubadde ama ukundhe kii laga cabiraba wuxuu markuu aada u weyn yahay wareeggiisao kubadii ukanaya wax badan ma kala duwana wixii yarba aada loo kala gartaaye waxa baaxadda dhul kaloo leh kala leh taasi yukawiru الleyla calى الnahaari saasaa looga daba duubayaa hadday fidsan tahay dee duubis wareejin oo lagu wareejiyaay ma jirin saasay isu daba wareegayaan waay waana iscaydhsanayaan habeenkii iyo maalintu iscaydhsigu haddaynan wareeg ahayn dee ged derbi baa laysku soo celin lahaa si laysu caydhsanayo laakiin tan waa isdaba wareeg weeye iscaydhsiga yatlubuhu xafiifan waa iscaydhsi isdaba wareeg oo yukawiru الleyla calى الnahaari marka habeenku meel joogo maalintii baa daba ordaysa isna xaggu ka daba ordayana xaggay ka daba ordaysaa taasi macnaheeda maxay tahay khalqigu see u abuuran yahay sidaa laysku daba wareegayu abuuran yahay man khalaqa sa nabi maxamed oo kun iyo afar boqol oo sano ka hor jooga salaam yaa cilmigaas u sheegay oo unkan yaqiinay innahu allah qur-aanku inuu xaq yahay bay caddayn u taho alla aqoon le ka yimid saa darteed waxaa lagugu fasiray taana alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir allihii unkan dhan abuuray wuxuu yahayba miyaanu xogogaalu ahayn oo xogtiiyo cilmigu ka sheegaba xaqiiqo iyo run miyaanu ahayn daada tiraasa talladyaan bixinay oo saa inay isugu wareegaysaanu soo aragnay kun iyo afar boqol oo sano satellite ma jirine waxaad hadda ogaateen hore yaa u sheegay nebi maxamed oo dhulka joogay diyaarada iyo satellite-na aan raacin xaqiiqadan yaa u sheegay allihii cirkan iyo dhulkan abuuriyey ogaabaa u sheegay haddaba cilmina idinku filan awood ilaahay inaad ku aqoonsataanna ku filan nicmadiisii inaad ku garaataan iyo abaalkaa ku shukridaanna ku filan waa haddii war idin gelayo oo caqli wax maqlaya dhag wax maqlaysa oo waxay maqashay ku waana qaadan iyo wax arkaysa oo waxay indhahooda hortooda ka muuqdaanin kiraynin oon dafiraynin haddaad tihiin wixii intaa ka dambeeya dee soomaaliya oo kitaaba la diidayba ka adag dheh nin diidayna dee xujo iyo caqli iyo cilmi ma lehee waan diiday keliya waay wa banaynaa waxaan dhisnay fooqakum korkiinnana sabcan toddoba samo shidaadan adag baan ka dhisnay toddoba samoo kala sarreeya baan korkiinna ka dhisnay toddobadaas samo inay toddoba yihiin oo toddobadaas samo loo jeedo samooyinkana toddoba yihiin adagna yihiin meelo badan baa qur-aanka lagu sheegay adaygeeda waxaa ka mid a wasamaa'a banaynahaa biaydin wa innaa la muusicuun samada waxaan ku dhisnay biaydin ay biquwatin wa innaa la muusicuun marka ilahi subxana watacaala waxa suuratu naasicaad inoogu iman doonta aantum ashaddu khalqan am issamaa dadkiinan murmaya ilaahi ma abuuri kara leh ma idinka abuuritaankiina adagoo xeel dheer ami samaau mise cirkaa idinka koreeya banaaha ilaahay waa dhisay rafaca samkaha jurmigeeda kor buu u qaaday fasawaaha markaasuu simay meel dilaacsan male meel duleeshan male meel kala dheer male quruxdaa sidaa ah wey sidaa darteed baa mar kale layna yidhi allahu khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi milahunna toddoba cir buu abuuray dhulkuna toddoba waay mar waxaa la yidhahda afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat wa ila samaai kayfa rufica cirka ilaahay isugu kor yeelay cirka aada aragtaan rafaca samaawaati bigayri camadin tarawnaha wax tiiraad aragtaan oo haya miyaa jira yaa haya samadaa cidlada iska taagan een tiir hayaa jirin iyo dhulkan laftiisa wax hoos ka haya aan jirin yaa haya innahu allah
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا إلهي باعرك يا دولك كهي إنا دعانا يبربران يبابان مركا لوغو تلقالين لقاري إنا يبربران وينوصو سعوتا سيلا لو يبربرين دونا إيسو والا نحياعي دونا والينو كيني دونا ساس درتت إله سبحانه وتعالى مروحين إليه الذي خلق سبع السماوات تتوصبوا أموريو طباقا إسكو كردبولا مدب مدب كلاي كسر ريسا سموينك تدوبديه مدب مدب ككر ريسا كوي هداني كوين انتاني مقودة قشان لنكونا مدب ككر ريا اوين سموينك مدب ككر ريسا اوين ندول بإنتا كهو سيسا قودها صوغش إنها سماء الدنيا تنوغو سكيسا نوارقنا تنوغو وين ويكسي ويكسي ودحيرانتا مساقاب كي أسميسيهين طباقا ويسكو وذكر وريكسيهين ودبوليين سمرا سكان أدولك محي أتهاي وحكد ذنب أهام بي أتهار إن عوال بكاهاري ريسا وجعلنا السماء سقفا محفوظا صافي قولي كان دربي كان كركا كجدة ذم واي مدور كركا كجدة ذم بان كان دقنا يو إلى علينا يسوع أن لقنا بيحي كرين مركا حبسي بعد كتير تعيش مو جيد حرات كوا ضنطة قول كنا واسو ما دافي كرت إير كنا كورا كما بيحي كرت هدي راه يكون معه ما راضو بحسته ذو عررته ما راه حرات كتير تا صادرت بصورة الرحمن لين وجري يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا بحصد هذا العركي يقول كان صاعي السقوق وفالا إذا أغب بحصدتان هلي كرتان وكاسا بحصد لا تنفذون إلا بسلطان أود أم بعد كغب بحي كرتان تين ملي هذين وقاري لانا هاي سانو غبحنا نقول كان وابو قدي لانا حقانو دافنا مركا هلكا كرنا كددا هوسنا كقوغل مهادنا تن سقفا محفوظا الباب ذن وحليهين باكوشرنا انت عن كوشرنا وحنكو هذا حكومنا هي دل وقت قفلين تما سوينا حولي حرادة كوشري ايه كوانك مربمين لسوق قبانه نوال بأجل بوليه هي انت عن نحر أرد هذا بحسن كرتنا ميرو عرر يا انت اكو حيري اوود مامل كذانا اسكاله ايقنا ساو ابوري انه الله ولذلك وصمد الله كشيكي مرة بضان طيب وحي سوي دين له نلقي وحال ليري مهادا واتكون نوشا صمدين السقفا ويكاكو الرئيسا تروين بسي سوچران انت اي سوچران حديثي آيادة بواكوي مادين لكن حديثنا السنان شهودا الله يسكو قبطي آيات كانت تفسير كودا خلاف كتيرا في سورة السجدة إلى يحيل يدبر الأمر من السماء إلى الأرض وحصبذ كيمد صمد كم عملا للك ثم يعرج إليه وحيث للك لقاق عضيه حقيا خبرنا إلهي باكر لوقيا مدين تلك بيسي سعد يسو سعد قاضته في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون إذن كسادو ترستان كن سنة قاضته سندينا هدير لغو تيريو إلهي أمرك وصادره يا ملايك تسوقا دا أمرك قاركي انتا ويكا حولي بدانتا ويكا ديرتا لكن إذنك حسابتي إن السندة هي مالين هي هبين وهذا الله صوشيك مركا لأيذين لغو تيريو كنوي سي صعد يصو صعد إما سيشو سيها مركا شام بقول إيسو شران ويا مركاس تفسير كسيدا آيات داس إن لغو فسراء أي علماء بدني رجحين كتجن أيضني إن أنا قيامنا كهلينن وماس مسألة التدبير بكهل ليسا مرك ذلك من عباس يوحيليهن شن بقوله السنة وسودجي تانك شن بقوله السنة وافوري تانك مرك وحيسو تيران مسافة شن بقوله السنة أفر حديث با كتمدو مذولي بضعف كتشره من حديث أبي سعيد وأبي هريرة وابن عباس وابي ذر ترمذي احمد امام احمد ايا انت غبا ذن وريي وحيليه الصمد يا دولك 500 عام شم بقول او سنه يسو جيران شم بقول او سنه بيسو جيران
aayadda iyo haddii axaadiidta macna ahaan saa tafsiirka la isu geeyay way isu imanayaan. waxa ugu dhow haddaba ee nusuus waxyi ah ee inoo tilmaami karaya aadamuhu ilaan samada wili ma gaarine, aadamuhu samada wili ma gaarin. waxa ugu badan ee inoo tilmaami kara intaay isu jiraan 500 oo sano wey, min baa tacuduun. okay, 500 ee sano ee la socota la tirinayay xawliga lagu xisaabayo saacaddii inta la goynayo maalintii waa xawlige ma qof socodkiiba, ma faras iyo awr dheeraynaya, ma diyaarad iyo dayax gacmeedba. aadamu waxa ugu xawli dheereeyay arkeen saan soo sheegnay waa iftiinka. walidaalika hadday wax ku qiyaasaan falagyadan samada ka sokeeyay ay arkaan inta hadda la arkay, mar walbo in ka badan aqoon la gaaraba kuwa cusub baa la arkaa, kuwa dhulka uga dhow kuwii la yaqiinayo kuwa ka fog baa mar walba cusub baa la arkaa. markaasaa mar walba alamka lagu dhuftaayo mid baa la helayay. maxaa laga hadlayaa? cilmi baan gaadhnay, waan orodnay, wixii ilaahay abuuray waxbaan aragnay, waan abuuray maahu, xogtiisa rasmigaan ogaanayna maaha, mid baan aragnay. waa intaasoo xoolaha lagu bixinayaa, araggii baan maraynaa. hadda waxa lagu xisaaba hadda waa xawligu, waa iftiinka. laakiin makaasaa mise wax ka xawli badan weeye kaa haddii lagu xisaaba, waxay yidhaahdeen 20 million oo sano buu kan ugu fogeynaa hadda la arkay jiraa. waa waxa ugu badan ee hadda xisaabta arkeen. laakiin sida saxdihi haddii tafsiirka iyo nusuusta ay asaxaan, haddaynan asixinna oo tafsiirkaana marjuux noqda say curmada qaar qabaanna, haddee wax waxyoo sheegayaba ma jiro inta ay jiraan. laakiin hadday asaxdo weli wixii 2500 ee sana lagu xisaabi lahaa xawligii 500 ee sana muddadaa ku goyn lahaa, weli aadamuhu qadarkay ku xisaabi lahaayeen ma gaarin aqoonteedii. kuwan waa dhowey heleen, weli dunidu waa dhimantahay lama gaarin. waxay u noqonayaan walaa taclamuuna nabaahu bacda xiinin, muddo kadib baad ogaan doontaan xaqiiqada. innagu haddaan gaari weynana inayna jirin maaha. 500 ka hor wixii baantiya mustaxiilka aan dhici karin ahaa baa hadda lala nool yahay oo la arkaa. waxay fuqahadeennu 1000 ka hor ka hadleen ee lalahaa dad waalan weeye baa hadda run noqday oo caadi iska noqday. waxay ka hadli jireen hadduu qofku hawada ku tukado isagoon cirkana xari ka haysanin, dhulkana waxba kaga taagnayn. waxay ka hadli jireen hawo haddii meel laga buuxiyo bac la afuufayo hawo laga buuxiyo soomaayda arag ma jirin waagaa hore. waxay isku qabteen neefta gadaal ka timaada ma nijaas baa mise nijaas maaha. waxaa la yidhi waaba hawo buubtaye isqabsigani maxaa faa'iido ka dhalanaysa, ma hawaad gacanta ku nijaasoodaa? may waxay dhaheen kaba soo qaad, haddii la ururiyo oo weel laga buuxiyo, weelkiina garabka ama jeebka la gashado, salaadu maa saxaysaa mise nijaasaa jeeb ku wadataa? war waxaad waalantihiin hawo weel lagama buuxin karo. hadda maxay noqotay? caadi hawo weli laga buuxiyo. dunida aqoonta aadamaha hor maraysaay haddii qiyaasaha sharcigu sheegay halkaad joogta ay keeni waayaan, weli aqoonta aadamahaan gaarin qiyaastii saxda ay wixii lagu halbeega u noqon lahaa. wajacalnaa waxaanu idiin samayna oon idiin abuurnay, miyaanaan idiin abuurin siraajan qorax iftiimaysa, wahaajan aada u kulul. qorax miyaanaan idin siinin oon adduunkan idinku abuurin? qoraxda allabaa lagu tilmaamay, mid iftiinka iyo nuurkan lagu intifaacaya maalinta wey. in badan bay qur-aanka ku timid qoraxda iyo dayaxu iyagoo xiriira, mid walbana iftiinkoodii iyo aayaadka ilaahay inay yihiin laynoo sheegayo. wa min aayaatihi alleylu waannahaaru waashamsu waalqamar laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun suuratu fusilat somayn. ilaahay aayaadkiisa lagu aqoonsado waxaa ka mid a habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa. mar kale waxaa la yidhi wajacala alqamara fiihinna nuuran wajacala ashamsa siraajan, dayaxana mid nuur ayaa laga dhigay, qoraxduna mid ka sii iftiiniya nuur weyn baa laga dhigay. waa maalintii iftiinkeeda qoraxaad aragteen.
مركنا وحيد تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. سراجا توا قرحدي قرحدو هدبا سراجا لغو تلماماي ميلا بضان باي قرآن كتيمد ويفتين كذا نعمد أوليه. والذي هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عددنا السنين والحساب. معك وحيدة لما يضع الشبه هوي تواته بدأ يونس محيي لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك سما وكل شيء فصلناه تفصيلا وأسرا. مركز السنة كينا لقوا قرانية قرح ذي يضي حصاء اللمان ويفتين كيدو لغا شاكيو آيات كي إلهي ني كمتاي إن بادن بالا إنو شري سورة الشمس با سورة با كما عابانو إفتين كيدا إيا فوائد ديسا وحنا وان صومرني وحنا هلكا سنو تقدونا هلكا نكتدا كوشرتاي وحاجا كليل بادن وحاجك وحالا يرادا كل كحوق بادن مكاسا إرايادا عربي آد وحي أكل بادن مبالغة اللي يرادو بالا استعمالو وحاجا آد كأكليل بادن كليل كآد بادن مناسبة ده هلكا لوكا يعني وآيادا كدن بيسا وأنزلنا وأنسودج ميانا سودجين من المعصرات ضرورها آد كوعلس بيها وبحوق بدن حمبارسا ما أنبيا ميانا كسودجين ثجاجا وآد حوق بدن وآد شمية بيحوق بدن الروبا وميانا ككينين ضرورة علس آد دانسا وميانا سيدي عصري وحال إلى هذا وحي لميرو مرضى مركي قوين تهيد مروتشي سيد بيها كم ميرتو عصري بالي رادا خضارة بيها هي شراب كاللغا سامايستو مركا سفي عن اتوتشي سو عصير بالي رادا شراب نصو عصير متر هذان واللغا توتشي ايوي ميانا بضرورة بيها كب وحايدين توتشنن ونن بيها بدن اذين ككينين صادرت ضرورتي بيها بدن مركا لطوتشي بيه مادان ويراتا كر بين أولانتا سيدي نف إرمانايو عن ندو عان بوحين سفي عن لوليسي عن ندو يراتا كر أولانتا كر أولالمان سفي عن ميانا إذين كل سنو إذين كتو جنوا ونان إذين كم ميرين بيه بضان إذين كم ميرين هلكاس وحي تلمام إيسا بيه بضان ضروره حنبارا يان قيبتا كوباد وحاكا كل كبضان قرحة وكتابك علمي التاريخ هان ووريي اعديي حريرك كدخيا سيدا روبك كو ييمادو ضروره كو اسكن مان هلكي كسو بلاوتو بقولكي بتدواتن يكو دولكني وابيو بياسي كلك قرخده خوغ بدن مركو كو دحو بخار بي كعيان بخار كا دبايل بو الهي اسو ديرا مكاس اي كرو دلعدا dabayshaasi kor markay u dalacday kulkii hoose dhulku soo celinayay qorraxda ay kor u dhaafisay dhul qabow uu galaayo markaas uu dib u qaayinkaga kadib dabayshu way isku ururisaa daruuruhu kuwa fitan kuwa fog kuwa dhow kuwa sida buuraha isu dul saaran bay noqdaan aadamaha dhulka joogay hadda aqoon ahaan uu xogay kamid la gaaray laakiin 1400 sano ka hor cilmiga ayaa ka sheekay يا محمد الشيغي إنه الله يا أبو ريو سيدان كبدي إنه الله محال لو قبدي متاعا لكم وليان عامكم والنعمة الشكر يباها وعلم قدرة إلهي وحكو تصي إن أسبر بردك تو يما صوبحين كارو وحانو أبايا أنو ما أودو إسنا ما أودو كبدي قانتاهي عقلنا معها علمنا معها صادرت إلهي القرآن كوكاشي كينا يا قرح ذا كل كذا بذني وهاجا يرب كإني حرير كذا حيان لا يسكون لمن أيه أدمه أقنته ذو حوجي بهذا كجارتي لكن قرآن كوري نور بقول سنة كهر بحقيقة ذا علمي كنت علي ألا يعلم من خلق واي عالم كان كون قال لي أبوري إلي أقول يا ربنا ما مولي يي بهرين أو شرح وأنزلنا ميانا كسودتين من المعصرات ضرورة رب كعلوس الله ميري ما أنبيه ثجاجا
xoog badan ka soo dejin. Biyaha see looga soo dejiyey daruurahan ilaahay uga sheekeeyey. Hadda markaan diyaaradaha raacnay baynu aragnay diyaaradihii qur-aanku sheekeynayay. Dhulkaa siman, hawada siman oo kala dheh, buuraha waaweyn ee ku yaalla iyo kuwa yaryarkaana, daruuraha cirka yaalla kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn oo isdul saaran isugu jira, soo diyaarada kumayda arag. Haddaa la ogaaday oo la arko oo la daraaseeyey. Laakiin Ilaahay subxanahu wa tacaala muxuu yidhi qur-aanku kaga sheekeeyey. Alam tara anna allaha yusjii saxaaban thumma yu'allifu baynahu thumma yaj'aluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi. Miyaadan aray Ilaahay subxanahu wa tacaala inuu daruuro soo kiciyo, kadib daruurihii isu geegeeyo isu tagaan, kadibna sida buurihii kuwa isdul saaran uu ka dhigo, kuwa isdul saaran oo waaweyn uu ka dhigo, kadibna aad aragta roobki iyo biyuhu saa uga soo da'ayo. Tilmaanta Ilaahay bixiyey magac rukaaman ka fiican waa lalaaya ilaa iyo hadda daruuraha lagu tilmaamo markay sida buuraha noqdaan. Maruu Ilaahay subxanahu wa tacaala dar yusjii saxaaban daruuruu kiciyaa. See loo kiciyaa? Allaahu alladii yursilu riyaaxa, allah waa ka dabaylaha soo dira. Fatuthiiru saxaaban daruuray kicisaa dabayshi. Fayabsutuhu fi samaai samaduu ku fidiyaa kayfa yashaau suu doono. Wayajcaluhu kisafan gabalgabal iyo kuwo kala googo-aan buu ka dhigaa. Fatara alwadqa yakhruju min khilaali, roobkiio saa uga soo da'aya biyihii baad arkaysaa. Qoraxdii kulkii waa laguu sheegay, bukhaarkii kacay dabayshii qaadaysay waa laguu sheegay, isugeygeyntii waa laguu sheegay, kuwa fidsan iyo kuwa isdul saaran inay yihiin baa laguu sheegay, kuwa ishayi iyo kuwa kala googo-a inay yihiin baa laguu sheegay, kuwa biyo badan wadi iyo kuwa aan wadin baa laguu sheegay. Daruuruhu biyaha badan markay wadaan ay biyaha badan sii daynayaan inay culays xambaarsan yihiin baa qur-aanka lagugu sheegay. Wahuwa aladii yursilu riyaaxa bushan bayna yaday raxmati xataa idaa aqallat saxaaban thiqaalan suqnaahu libaladin mayitin faaxyaynaa bihi biladin mayitin faanzalnaa bihi lmaa faakhrajnaa bihi min kulli thamaraat. Ilaahay subxaana wa tacaala dabayluu soo diraa oo naxariista ilaahay bishaaraynayo ka horeeya hawaday nadiifisaa dabayshaasi roobka ka horeysa saxansaxada waa markaasay soo xambaartaa daruur culus oo dhaansan. Maxay ka culus tahay? Roob iyo biyo xoog badan bay wadaa. Dhul dhintay oo abaarah oo ingegay oo baaba'ay baanu ku waraabinaa, miro nooc kasta aan kaga soo saarnaa. Marka dhulkii dhintay durba wakaa noolaaday, geedkii qallalay ee baaba'ay wakaa soo fufay, mirihii dhulka ku jiray ee ciidda kale raacaya wakaa soo baxay. Kadalika nukhriju lmowta, kuwa dhintay dhulka galayna saan baanu usoo nooleynayna saaraynaa. Lacallakum tadakkaruun, inaad waansantaan bay mudanta. mar kale subxana taala wuxuuna yidhi huwa aladii yuriikum lbarqa khawfan wa tamacan wayunshiu saxaaba athiqaal, daruuraha culculus. aayaddana wax kale inooga tilmaantay dabaylaha iyo roobka. albarqu waa hilaaca, hilaacu sida intaan aragnay daruuraha xoogga badan buu ka baxaa. kuwa yaryar ee tiixtiixa ma hilaacaan, daruuraha xoogga badan asaxaaba thiqaal baa hilaac iyo iftiinka bixiya. aadamuhu wax yar bay intaa ka ogaadeen. hadda yaa sidan u maamulay, yaase cilmigan sheegay qur-aanku inuu xaq yahay bay caddayn u tahay. in rabbigii dunida maamulee ogaa uu soo dejiyey bay daliil u tahay. risaaladu hadday xaq noqotayna wuxuu sheegoo dhan run inuu yahay bay caddayn iyo daliil u tahay. alla awooddiisay caddayn iyo daliil u tahay. naxariistiisa iyo raxmadiisa iyo nicmadiisana caddayn bay u tahay. intaasoo dhani daruurihii in yaroo roobkii laga tilmaamay weeye aan intaa kaa gudubno. maxaa roobkaa loo soo dejiyey? iftiinkii qoraxda waad ku intifaacday, kulkeediina roob buu sabab kuugu noqdo oo gogordhac u noqday. walidaalika innaga soomaalida baadiyaha waxaan dhihi jiray cirkaa la qaniinsan yahay soo maa, markii aad u kulushahay hareeraha la firiyay oo cirku waa warma roob baa da ayaa la dhihi jiray. tajribaan ku aragnay cilmi aqoonsay bukhaar baa kacay iyo maynaan aqoon. laakiin waxaanu la qabsannay
kulku saa markuu u bataay inay daruuri iyo roob iyo ka dhashaan. Waa intaan ka aragnay roobkaasoo dhan baa yimid ku intifaacday. Haddana wixii dhulka ka soo baxay dad iyo dunyaba waa lagu raysto, waa lagu noolaaday, mid la harsado, mid la cuno, mid la kaydsado, mid qoyaanka lagu cuno, mid dadku cunaa, mid dunyadu cunto, mid la wada cuno, la wada daaqo, mid waxa laga dhisto. Linukhrija bihi, inaan ku soo saara roobkaas xaban mira, la cuno lana kaydsado kayd gala, iyo wa nabaatan dhir soo baxdo qoyaanka lagu cuno, iyo wa jannaatin geeda beeri iyo midho ahoo alfaafan isku wada dhex jira kalana duwan, isku meel bay ka baxeen, isku ciid bay ku yaallaan, isku roob iyo biyaa waraabiyey, isku midab maaha, isku magac maaha, isku manfac maaha, isku dhadhanna maaha, isku awood iyo dhumucna maaha. Yaa sidaa u maamulay? Innahu Allah. Yaa xaqiiqadan wax walba la taabtay sheegay? Innahu Allah. Awooda ayaa iska leh. Innahu Allah. Haddaad diido caqliga, caqlina ma diidi karo, oo aadamaha caqligiisuba intaa ma inkiri karo. Indhahaagii baa wax arka, dhagahagiina way maqlaan. Maxaad ku beenisay? Iska diiday hadday tahay muranaan meel la haysanin dheh. Waxa ka dambeeya adaa yaqaana way soo socotaaye. Mar dhow waa waxaad mudan tahay, abaalkaaga la sheegi doonaa. Midhaha iyo waxaa soo baxay faahfaahintiisa badan suuratu Cabas baan u dib dhigan doonaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ay yidhaahdo faambatnaha fiiha xaban wacinaban waqadban wazaytuunan wanakhlan waxadaa'iqa gulban wafaakihatan waabban mataacan lakum waliancaamikum. Halkaasaan qayb faahfaahinta ugu tegi doonaa. Laakiin wa jannaatin alfaafan, waxaa looga jeedaa jannaadku waa geedaha waaweyn ee miraha dhaliya. Intaasoo geed alfaafan laba macnay xambaarsan tahay. Hal meel bay ku wada taallaa, wayna kala duwanta bay xambaarsanta. Inta aayaddaa lagu duuduubay fii suurati racdi baa lagu faahfaahiyey. Fii suurati qaafna waxbaa lagaga sheegay. Ama fii suurati qaaf wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaarakan, biyo barakaysan baan cirka ka keennay. Faambatnaa bihi jannaatin wa xaba alxasiid wannakhla baasiqaatin lahaa talcu nadiid rizqan lilcibaad waaxyaynaa bihi baldatan maytan kadalika alkhuruuj. Soo bixintuna waa sidaas. Laakiin aayadda sida aadkaa u faahfaahisay waa aayadda suuratu racdi. Wa fi lardi qitaacun mutajaawiraatun wa jannaatun min acnaabin wanakhiilun wazarcun wanakhiilun sinwaanun wagayru sinwaanin yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdahaa calaa bacdin fi lukul ina fii dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Mowtaan sax aayadan waxaa lihi wa fi lardi dhulka waxaa ku yaala qitacun qaybo mutajaawiraatun dhinaca isku wada haya wa jannaatun geeda beera waawe geeda weyn oo miro bixiya oo min acnaabin cinaba wa zarcin beera wa nakhiilin timir ah sinwaanin isku mid ah wagayri sinwaanin aan isku mid ahayn yusqaa bimaa'in waaxidin hal biyaa waraabiya dhulkiina waa isku dhagan yah wanufadilu bacdahaa calaa bacdin qaarkoodna qaarka kale waan kaga duwnaa waan ku kala fiicinaysinaa filukuli cunitaanka kala dhadhan macaan kala dheef badan dhulku waa dhulkii biyuhu waa biyihii ciiduna waa ciidii yaa sidaa u maamula innahu Allah ina fii dalika laaayaatin wax rabbi lagu aqoonsado iyo calaamad lagu aqoonsado iyo daliil baa ku jira liqowmin yatafakkaruun ciddii caqli fikiraysa ile wax dhuuxaysa kaan caqli yacqiluuna mooday soo maayn ciddii caqli iyo ina garashiya garaad ku jiro kaan caqli lahaynna ha iska hadho meeshuu doonaa ka dhacayso tanna waa aayaadka ilaahay lagu barayo intaasoo dhan maxaa loo gogol xaarayay in ilaahay lagu baro
aayaadkiisa lagu baro, nicamkiisa lagu baro, awooddiisa iyo cilmigiisa aad aqoonsato. Saas hadday tahay, caninabayl cadiimidii baa dib loogu noqday. Waxay diidanaayeen daliilka caddaynayeen lagu diidi karin marka lagu soo hordhigay, yaa waxaa la yidhina yowma alfasli, maalinta aadamaha kala saarkoodu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid muddaysan waaye, waqti go'an leh. Dunidan dhammaadkeeda iyo uunkan soo afjarkiisa iyo waxa la isku haystay dadka xisaabinta iyo kala saarkoodu, kaana miiqaatan yowmul fasli, maalinta kala saarka, waa magac magacyada qiyaamada ka mida. Qiyaamadu magacyo badan bay leedahay, magac walbana macna gudaha qiyaamada dhacayuu tilmaamayaa. Magacani wuxuu tilmaamayaa dadkii saystay isweydiinayay oo la kala xukumayo, intii aayaadkaa rumaysay iyo intii beenisay oo la kala saarayo, qof walba maxkamadii xisaab la geynayo, inna yowma alfasli, maalinta dadka la kala saarayo, xaq iyo baatilka la kala saarayo, garta iyo gardarrada la kala saarayo, xuquuqda dadku isku leeyahay la kala saarayo, xool dadka iyo xoolaha loo kala xaqaadayo, tii gees lahayd ee taan geeska lahayn gardaraysatay garteeda looga goynayo, wixii aadame isku sameeyeen la kala saaraya, nin walba warqadiisi iyo xiraaqihiisa la siinaya, saan gadaal uga tegi doonaay, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid muddaysan waaye, waa waqtiyaysan yahay, wax dib laga soo qoondayn doona maaha, waa maalin go'an. Maalinkaasaa la isla sugayaa, inay maalin go'antoo la isla sugayana aayad kale fii suurati Hud ilaahay waa ku yidhi wamaa nuakhiruhu ilaa liajalin macduud, dadkan intaa uma dib dhigayno ilaa waqti iyo muddo go'an oo tirsan maahane, muddo tirsan baa la joogayaa. Intee weeye alla agtiisa waa laga yaqaan, innaga laakiin ma naqaan. Mar kale maalintan inay muddo go'an leedahay, fii suurati Dukhaan bay ahayd ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin, maalinta kala saarka muddadooda waqtigooda go'an weeye dhammaantood, in xun iyo in fiicanba. Suuratul Mursalaadna maxaa ku soo hormaray, waxaa ku yidhay waida rusulu uqitat liyowmin ujilat liayi yowmin ujilat liyowmi lfasl wama adraaka maa yowmu lfasl, rususha waxaa loo mudeeyey, waa muddaa loo qabtay, maalinka loo dib dhigay oo ah maalinta kala saarka, maxaad ka taqaan baa lagu yidhi maalinkaas, maxaad ka ogtahay warka yaalla iyo xogta taalla iyo iyo cadaabka jooga iyo ceebta banaanka la soo dhigayo, yowmatubla saraa'ir waay, wixii qarsoonaa dhan banaanku yaal. Maalinkaasaa waxaa la yidhi qul ina alawaliina waalaakhiriina la majmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum, kuwii hore innaga inaga bilow iyo inaga horreeyey iyo kuwa dambe ee gadaalka iman doona waqti kastaba, intii ka horreysay inta ka dambay doontaba, la majmuucuuna waa la isu geyn ilaa limiiqaati yowmin macluum, ilaa miiqaati yowmin macluum, maalin la yaqaano oo waqtiyaysan oo allah un yaqaan. Maalintaa waa goorma? Nabigaa la weydiiyey sallallahu calayhi wasallam, Jibriil baa la weydiiyey, dadka muuminiinta ee joogay hortoodu ku weydiiyey, wuxuu yidhi akhbirnii can isaaca, goorma weeye qiyaamadu? Nabi Maxamed ow qiyaamadu waa goorma? Wuxuu yidhi mal mas-uulu canha biclama min asaa'il, anigaad i weydiinayso adiga i weydiinaya kaama ogi. Waa tusaalaha koowaad, laakiin xadiidka macnihiisu qof kasta oo la weydiiyay ka weydiinaya kama oga, ashii mawsuulada ahayd ee cumuumka waay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cid walba inuu ka qariyo waqtigay noqon baa laynoo sheegay, laa ta'tiikum ilaa baqti, kadis unbay ku iman, akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bimaa kasabat ama bimaa tasca, waan qarinaya, ilaahay baa qariyey, laa Jibriil baan ogeyn walaa nabi Maxamed baan loo sheegay khariga noqon doonta sala allahu calayhi wasalam. Maalinkaasaa dadkao dhan laysu keeni, maalinkaas see ku bilaaban doonaa, see ku dhammaan doonaa, in waqti leeyahay, waqtigaa uu iman doono, waqtigaa aan la ogeyn, alla keliya og yahay, muddada go'aan la kala bixi doono, intaasaa la inoo sheegay.
maalinka bilow uu leeyahay dhammaadna waa leeyahay. Astaamuu ku bilowdaa, heerar buu maraa, meel buuna ku hoorsadaa iyo ku gabagaboobaa, muddana wuu socdaa. intaas hawsha iyo camalkaana mudday socotaa. qur-aankuna aada baa looga sheekeeyey. waa halka cashirkeenna dambe habeendama ka bilaabi doonno. yowma yunfakhu fi suuri, adduunka see noqon doonaa, astaamaha maxay ku bilaaban doontaa, maxaa la mudan doonaa, imise marxalaa la mari doonaa, muddeyntee leg baa la joogi doonaa, maxay ku gabagaboobi doontaa. yowma yunfakhu fi suuri bay ka bilaabanaysaa habeendama cashirkeenna weeye. وجزاك الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.